waxaa magaalada heeg ee dalka holland ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeysa soomaaliya iyo kenya iyadoo oo ay kenya ka maqan tahay oo cudurdaar aan buurnayn ay ka dhiibatay ka qeybgalka dhegeysiga dacwadda oo ku taariikhsanayd shan iyo tobanka bisha marj maxkamadda cadaalada adduunka i c j ayaa si rasmi ah u furtay dhegeysiga dacwadaas waxaana khudbad ku aadan dooda soomaaliya ka jeediyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed oo isago ah madaxa ugu sarreeya ee hogaaminaya wafdiga dalkeenna mahdi guleed ayaa khudbad ku aadan kiiska ka horjeediyey guriga nabadda ee xarunta cadaaladda adduunka iyadoo ay ku wehelinayaan qareenada soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale maxkamadda caalamiga ah ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in aysan kenya ka qeyb qaadan doonin dhageysiga hase yeeshee waxa ay sheegtay maxkamaddu in ay hayso qoraal iyo dokumentiyo ku filan oo ka tarjumaya mowqifka kenya <speaking> ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guleed oo hogaaminaya wafdiga soomaaliya ayaa sheegay in iyaguna ay ka xun yihiin maqnaashiyaha kenya mahdi maxamed guuleed waxa uu sheegay in maxkamaddu ay siisay kenya wakti ku filan oo ay ugu diyaar galowda dhageysiga dacwadda xir ilaalyaha guud ee kenya kihara kurki ayaa dhowaan go-aanka ay kenya uga baxday kiiska u gudbiyee maxkamadda i c j kow iyo tobankii bishan marj kenya waxa ay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qaybgeli doonin dhageysiga ee loo jadwaliyay shan iyo tobanka bisha maaris ayuu xeer ilaaliya kihere ku yiri warqad u qoray kihara ayaa warqaddan ku sheegay in cudurka covid dartiis aysan kenya awood u yeelin doonin in sidii loo baahnaa ugu diyaar garowda kiiska islamarkaana cudurku u yimid markii kenya ay qortay koox cusub oo qareenno ah kenya ayaa sidoo kale qoraalkaasi ku sheegtay in cudurka covid sagaal iyo toban dartiis miisaaniyaddii dalka ay gaartay waxyeelo weyn taasi oo saameyn ku yeelatay u diyaar garowga kenya ee ah inay kiiska iska difaacdo sida qoraalkan lagu xusay dhanka kale hadalhaynta bulshaweynta soomaaliyeed ayaa u badan in kiiskani aynu ku guuleysan oo baddeennu ay gacanteennu si toos ah ugu soo laaban doonto haddii eebaha awooddeysa la idmo